konton kamid ah qoysas danyaraha oo ku nool xirooyinka barakacayaasha ee baydhabo ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq bacaha taa oo ay gabaad kaga dhigtaan roobab xilligan ka daaya magaalada baydhabo. Faahfaahinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaheena maxamed cabdicasiis salaad. In ka badan 50 qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku dhaqan xirooyinka barakacayaasha baydhabo maanta waxaa la gaarsiiyey baco ay gabaad ay kaga dhigtaan roobabka xilligan ka daaya deegaanada koonfur galbeed, gaar ahaan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Raxmadi Eebe ayaa si weyn uga curatay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka Bay dadka iyo duunyadan ay ku qabowsadeen, balse waxaa jirta saameyn roobabkii da'ay ay ku yeesheen dadka barakacyaasha ee ku nool xirooyinka magaalada baydhabo, kuwaasi aan haysan hoy gabaad ay kaga dhigtaan biyaha roob. Sidoo kalena waxaa mararka qaar dhacda cooshadaha ay samaysteen in biyaha daadadka ahay qaadaan. Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ayaa la hadlayay maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda iyagoo baaq u diraya dadka wax haysta si ay u soo gargaaraan. Injooga Waahan oo ka mid ah injooyada ka howlgala magaalada baydhabo ayaana maanta deeq baco waxuu gaarsiiyey dadkaasi si ay gabaad ay kaga dhigtaan roobabka mahiigaanka ee xilligan ka da'ayay koonfurta Soomaaliya. mayba kama hadiyay hay-adda oo waxa roobka oo hadda ilaantan ququuqdaha ini iyo bac iyo niisheenan ayaa kama hadnagaan ayso gaajadan hayta meelar hayso amiinki naftarshaasa ka dhadahayna may fadaane ini walwiin iyo niisheenan ayaa kama hadnagaan hay-adda oo waxa kama hadiyaane ini man dharkun na dhowaan dhiika shoo mbiya horta u addinya wana nin ku tari kow may kala dhiban qabne baad baa helni baada eed dhiban ka qabna baad ibbi sisingeer demaanyona dhamaayo hayd roobku wan lamadaana buushka unta ka dhisanya hata gee kaangoobnaniinsheen ilaahiya kama hadyaana ku shukriyaana kaanka dorogna ilaahiya ku fadaana hay-adda go-aan wayanku mahadnagaane iniun hata geeka biidhati oo jeesni owlaad ii arad in ballanwiin diina gaado fadi ini haninka gargaartii ba'a in roobkaasiay isku ka difaca fani haninka gargaaro fadi yaanka mahadnagaana hay-adda hay-ad go-aan hiraatu nin hoyti oo ba'ayaal nin sheenti yaanka mahadiyaana roobkun oo meesheer maysnaay yaanka mahadiyaan hay-ad go-aan mayn baahanna hatan ini hatan waagi dhimaastir inin dhimaastir raashinkana siisi bada sisiyeerka alaama awnta hay-ad go-aan hata ilaa mesha uu ku nin bilaawti yaa geekaba nin bilaawti maxamed cabdicasiis salaad tv ga iyo raadio sbc baydhabo